guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiiyo wixiiba isdileen, way ka tagtay, dabeetana baxthay samaysay research, waxay raadcaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxthigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo wareysatay, naa maxaad samaysaa? Waxay soo ogaatay guryaha aan dumin inay yihiin guryaha la kala dambeeyo. Ninkii iyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahay. Dabeetana buug bay qortay, la yidhaahdo markaynu tarjunno istaslimi lizawjik buug la yidhaaho, naa ninkaaga isu dhiib buug la yidhaahday qortay. Buugga yacnii waxaad dareemaysaa fikradda tan sida baahida loo qabay. Dabcadiisii koowaad 100,000 oo nusqo ayaa maratay fi awali dabca. Gabadhii taajirad baabay ku noqotay buug yaraa, waxay noqotay dadka marmuuq ee wax la weydiiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay olola dambe oo dumar wadaan oo la leeyahay libaaxa haddaad isu dhiibta bay yidhaahdeen, afkiisa waxa ku jiraad kala bixi kartaa. Yacni waxay tilmaamayaan ninka hadduu noqdo aan isdiladana, dee gabadhu ninka xoog badan mayso. Haddii laakiin ay tahayn ismaqallo, waxa jeebkiisa ku jira way qaadan kartaa iyo isagaba. الحمد لله رب العالمين صلى الله على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته إن شاء الله يوحي نصوت الممن مقدمات كي هوري قوركا هي النكاح وأركانتي وغوبة هنا أما وحيا به مهم كواها وإن خصوة شاقنين ويهي nin iyo gabadh isu xalaala oo isguursan kara, iyo weli iidankiisa la rabo, iyo siiqatu lcaqd legal contract siduu qaabku u dhacayo ah baynu ihi qubuul iyo ijaab, in midna uu sheego gabadha inuu guursanayo ama in loo guuriyey, ka kalena uu sheego inuu aqbalay guurkaasi. intaa waxaa raaca baynu dhihin markhaatiyaal ay jiraan. intaasi haddii ay dhacdo, waxayana muhiima baynu dhihin gabadhu hadday bikra tahay iyo hadday sayib garoob tahay ba in idan la weydiiyo. idanka garoobtu waa inay hadasho oo aqbasho, idanka inantuna xishoodkeedaa loo aqbalayo. haddii ay aamusto, aamuskaa lagu meherinaya, haddayse diidan tahay way ka hadli kartaa, way diidi kartaa. axaadiista nebigu calayhi salaatu wasalaamna waxay ku soo aroortay gabadh baa nebiga u timi, jaariya bikra iyo mid tayiba labadaba laba xadiis baa kusoo kala arooray, oo le aabbahay bay meheriyey, meherkaana maan rabo. dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam nikaaxaasi wuu celiyey ama wuu diiday. dabeetana waxay tidhi waxaan rabay in dumarku ogaadaan aabayaashu inaanay waxba ku lahayna waan ogolaaday, nikaaxii aabbahay uu fuliyey. yacni waxay tilmaamaysaa in idan la weydiiyo. haddaynu hore uga sii socono marka waxyaabaha sunanka iyo curfiga ku soo arooray, sunnada waxaa ka mid ah marka nikaaxaasi la guntayo in khutbatu lxaaji la akhriyo. waa khudbadan had iyo goora maqashaan imaamadu akhrinaya, إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. خطبة دائرة نوعاسة خطبة الحاج بالله إلى هذا ما لا أقومه مسارة كسا أرورتي وإن أروس كمركة لما هيرين أيو لغفر فرطه إنت أوحي كدن بيو حويان إن لو بركة أيو ريرك اللو تهني يدي يقورك مسألة الصداقة وإن يد حقه ركو شاقين مهركو meherku yaraantiisa iyo badnaantiisu xad ma leh. ilaahay qur-aanka wuxuu leeyay wain aradtum istibdaala zawji makaana zawj wa ataytum ixdaahunna qintaaran falaa ta'khuduu minhu shay-a. haddaad gabadh ka tegayso, gabadh kala guursanayso oo aad middood siisay baa la yidhi qintaar, yacni maal tiro badan le aad siisay, falaa ta'khuduu minhu shay-a, waxbaa ka qaadanina. culammadu waxay dhahaan meherka ka yar baa baraka badan. kow, meherka in la sheego oo markaasi la wada dhigo waa bannaantay. in la sheego
oo la isku lahaada waa bannaantay, laakiin sidan Soomaalidu isugu lahaatay hadhow dafirka iskaga dhadhow maaha ama isku lahaanshiya xad wuxuba u qiimo beelo. Waxa dhacdaa dadka badh dee beri 10,000 lacag ahayd 10,000 islaanta lagu meheriyey, maantana 10,000 dee hal dollar maaha. 10,000 oo shilin Soomaaliya waagii horena waxa laga yaabaa inay xoolo aada u tiro badan ahaayeen, maantana hal dollar qiimo ridka intaa legii lagu rido maaha. Waxa haboon in la siiyo. Wax kaloo haboon ama bannaan aan idhaahdo in meherka badh la qadimo, badhna dib loo dhigo. Yani masalan 100 dollar baad ku meherisay, inaad 500 la qadintid ama 600 qadintid ama 400 qadintid, baaqigana lagu lahaado iyana waa bannaan tahay. Waxa kaloo bannaan meherba haddaan la sheegin se gabadh laga dhigto, mehru lmathal bay leedahay, kuwa hablaha iyada u dhigma wixii lagu meherin jiray ayay kugu leedahay. Wuxuun baan jirin gabadh aan sadaaq laba siinayno aan lahayn baan jirin, isagu ma jiro sadaaqli meherli. Meherku mararka qaarkood xataa manfaco yar wuu noqon karaa. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii uu ku yidhi utlub walow khaatim kaatun xadiidana ha noqday wax soo helay waxba soo waayey, waxa la yidhi wixii aad garanaysa qur-aan aan kugu marin inuu qur-aanka baro. Waqtiyada dambe waxaa caada iska noqotay dadku inay yidhaahdaan kitaab qur-aana gabadha laygu meheriyo. Kitaab qur-aana haddii kamaal ahaan looga jeediyo qiimihiisa, dee waa iska 100 karawna lagu soo furtaa, soo maaha meelaha, yacni wax weyn maaha. Waxa ka roon maal la garanayo inaad samaysataan, maal macruuf oo la garanayo in gabadhu qabsato. Inta maal la helayana nebigu ma odhan ninkan qur-aan baan kuugu meheriyey marka hore, war waxdoon baa la yidhi. Markuu waxba soo waayo uu yidhi waxba ma la soo waa, ayaa la yidhi qur-aanka intaad garanayso ha lagugu dhigo. Waxa fiican markaasi gabadha in meher la siiyo, meherkaasina inuu noqdo shay caadiya. Hadduu batana dhib maaha, hadduu yaraadana dhib maaha, laakiin dhaqamadana in lagu xidho meher aada u tiro badan oo inantu inay ceeboobayso haddaan kumaan kum lagu meherin waa dhaqanka liitay canuusadan carbeed keenay, in khaliijka dumarka la guursan kari waayo oo inantun guriga lagu hayo sababtoo ah aabaheedba xoolo badan ka doonaya ama waxaa la rabaa xoolo badan in lagu meheriyo. Waxaase shareega islaamiga u khilaafsan yahay. Shareega islaamiga asalkii waxa weeyaan gabadhana in loo guuriyo, ninkana loo guuriyo, meherkana inaan dadka lagu dhibin, qofku wixii uu awoodo in loo sameeyo. Intaa kadib waxa weeyaan in la iclaaniyo guurka oo farxadiisa la muujiyo oo la tahniyadeeyo ayaa sunnada ah. In la iclaaniyo oo loo barakeeyo, laakiin waxaa fiican guriga muslimka ah shareecada waxayna bartay in cibaado lagu bilaabo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, habeenka gabadhaada marka lagu keeno, gabadhaada waxaan u jeedaa taad qabto xaaska, marka la keeno luqada soomaaliyeed iyo lahjaadka tira badan xaaskaasi marka ay kuu timaado, sunnad wax weeyaan baa la yidhi inaad fooda qabato, dabeetana ducaysatid, ku ducaysatid ilaah wixii khayraad ku abuurtay inay haleshi, wixii shar ay leedahay inay dhaafi, dabeetana ducaysatid laba ragcadood oo sunna aad tukatid. Cibaado iyo alla bari in lagu bilaabo. Waqtigan dambe waxaa batay in fisqi iyo alla ka fogaanshiya lagu bilaabo, oo dumarise soo qaqaawiya, qolo muusig tunta, naaga heesa, rag heesa, bal aad mooddo in nidaam gaaleedkii la qaatay. Ilaa xad aad arkayso gaalada marya cadcad iyo kaatun yaroo laysu geliyo iyo waxaas waa nidaam gaaleedka, waa kiniisadda wixii laga soo qaaday. In halkaad ilaahay cibaadadiisa guraad aasaasaysa, ubad baad rajaynaysaa, meelaad ku xasishaad rajaynaysaa, halkaad khayr ku aasaasi lahayd yaa la bari, yaad odhan lahayd ilaahay baryi lahayd inuu wax fiican kaaga dhigo inaad shar ku aasaastaa. Soo markaa in sharuun ka dhasho noqon maayo. Ninka camal raba inuu sameeyo yidhaahda macsaan ku bilaabaya, maxaad ka rajaynaysaa midhihiisu inuu noqdo? Markaa haddaad adiguba macsi ku bilowdo, waxaa lagu ogolayaa inaad farxad ku bilowdo. Haa, inaad faraxdo
waxa lagu ogol yahay inaad samayso maxay casuumad waliima. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay cabdiraxmaan ibnu cawf oo muhaajiriintii dee soo hijrooday oo haddana waxoogaa qurxoon ay ka muuqato, waana cabdiraxmaan see waxu jiraan buu yidhi, oo ilaahi rasuulkiisa waan guursaday buu yidhi. Wuxuu yidhi maxaad ka bixisay? Nuwaa min dahab buu yidhi, waxaan ka bixiyey laftimireed in laogo dahaba. Xoogaa garaamaa weeyaanoo dahaba ayaan meheru siiyey. Dabeetee nabigu wuxuu ku yidhi awlib walow bishaat, waliima dhigo neefna ha noqotee. Laakiin waxaa kaloo soo aroortay in nabiga calayhi salaatu wasalaam haweenkii uu guursanayay qaar ka mid aanan xoolana qalin, ee waxoogaa uun cunno kale iyo wixii la sameeyey. Idan waliimadu horta koow waa qofba wuxuu awoodo in waliimo la sameeya, waa sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, islaamkuna wayna faray in la iclaamiyo, la sheego in reerkaa laysku og yahay oo ninkaa iyo gabadhaasi ay isguursadeen oo aanay zina ahayn ay dadku ogaado oo la iclaamiyo weeyaan, in la farxo weeyaan oo reer cusub oo la dhisay oo bulshada kusoo kordhay inuu yahay wax lagu farxay inuu yahay la muujiyo, in la sameeyo cunno. Cunnadaasi haddii aad waxaysato muusir tahay inaad neef laba saddex waxaad qaali kartaa inaad qasho. Haddii aanad waxba haysan, waajib kugu maaha. haddaad waxoogaa digira u walaaqdo, waa khalaas, waa waliima. Haddaad in bariis hoos samayso, waa waliima. Wixii aad haysato uun laa yukallifu allahu nafsan ilaa wusaha, asalku guur kaa fiicanoo la buunbuuninaya. Laakiin cunnada maaha wuxu, iyo ima qashan kale maaha, waa in reer muslima la aasaasay waxa la buunbuuninaya oo laga rajaynayo ubad saalixa iyo dad khayr qaba inay ka dhashaan. Sidaa awgeed, waliima wixii aad awooddaa waliima ah, cursiguna waa wixii aad awooddo. Walidaalik baa nabiga calayhi salaatu wasalaam waliimada saddex cashuu mararka qaarkood dhigi jiray, saddex maalmood oo isku xiga. Saddex maalmood dadka aad casuunto oo cunno siisid. Haddii farxadda dumarku ay u baahdaan ama raggu u baahdo, gabay iyo hees iyo waa la tirin karaa bishart. Culimmadu waxay dhahdeen muusig muusig iyo waxaasina inaanay la soconin, xumana inaanu sheegaynin. Horta haddaad gabay maqasho ama hees maqasho, shareecada islaamiga haddii aan waxan dheeraadka ah inaga dambeeyaan, muusigan iyo baabkan ha dambeeya, laakiin markuu hadalka yahay, wixii afka awalba ku xumaana wuu ku xun yahay, wixii ku fiicnaana wuu ku fiican yahay, wixii ku bannaanaa ee mubaaxa ku ahaana waa ku bannaan yahay. Yacni gabaygu wuxuu ka warramaya ama heestu waxay ka warramaysaa isweydiinta low, ma wax wanaagsan bay sheegaysaa, waa bannaan tahay. Ma wax iska mubaaxa bay sheegaysaa, wax iska bannaana aha, waa bannaantay. Ma wax xun bay sheegaysaa, waa xuntay. Tan iyada muusiga iyo intan leh, dee wax kale kama warrantay, nin baa naag daba socday umay ka warrantaa, mayaad ma wax hees kale weligiin maqashay? Nimbaa naag jeclaaday, nimbaa naag jeclaaday, intaas baa lagu celceliyay. Si xikmad ku fadhida ama waa la farxi karaa, waa la akhri karaa, waa la wadi karaa. Dadka imanaya laakiin waxaa asala inay u yimaadaan inay duceeyaan, fiican tabay culammadu yidhaahdaan in dadkoo dhan loo yeedho. Dadkoo dhan maxaa looga jeedaa? Yacnii kuwa haysta iyo ku faqiira iyo kuwan. Inta badan dadku waliimooyinka waxay sameeyaan inta magacala unbay u yeedhaan, maya sharu lwariima waxay yidhahdaan waa ta fuqaradana loo diido, kuwa waxaystana la siiyo. Ninka waxaysta yeedhistaad u yeedhay waa maamuus, cunno kaagama baahnayn, waa uun inaad maamuusayso ayuu u arkayaa. Laakiin kan faqiirkii maamuusna wuu arkaa, waxtarna wuu arkaa. Inaad maanta qadaysisa waxtarna way tahay. Waliimadu waxay ku khayr badan tahay markaasi inay noqoto waliima dadku ay wada wadaagaan oo ku faqiira iyo ku waxaystaba in loogu yeedho. Iclaankaasaa sunnadiya. Oo haddii la iclaamin waayo maxaa dhacaya? Maa saxaysa? Odagii inanta dhalay iyo ninkii gabadha guursanayay iyo markhaatiyadii iyo intaasaa loo yeedhay waa guursadeen,
baa loo guuriyey, waxay cuncun karayeen bay meeshaas kaga cuneen, dabeetana gabadhiisii uu iskala tegey. Guurkaasi maa saxaya, aroos iyo qaylo iyo buuq iyo waxba toona lama samaynin. Haa, dabcan waa saxaya hadduu arkaantii helo iyo shuruudee u baahnayd, waa saxaya, weena guur xalaal isaguna. Laakiin sunnadu waxa weeyaan in la iclaamiya waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa kaloo aynu isweydiin karnaa waxa weeyaan imisuu ninku guursanaya se kuwa ka xaraam aanu guursan karin, ila waxaynu dhe axkaamu ziwaaj baynu xoogaa ka sheegaynaay. Kow, afar wax ka badan ma guursan karo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubac, afar ka badan ma guursan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nimankii carabtii hore dad tiro badan bay iska guursan jireen, kuwii guursaday wuxuu ku yidhi inta kale iska siida afar kala hadh, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dumarka mamnuuc ah inaad guursato? Waa laba qaybood. Qayb weligood mamnuuc ka ah oo aan marnaba kuu bannaanayn guurkoodu, iyo qayb wakhti mamnuuc ah. Qaybta weligoodba mamnuuc ah ee aan marnaba kuu bannaanayni, saddex sababood mid unbay ku yimaadaan. Qayb nasab aa wadaagtaan, nasabka kuwa aad wadaagtaan kuu bannaanayni waa wixii adiga kaa farcamay ama adigu aad ka farcantay. Wixii qof dumare adigu aad ka farcantay, hooyo, ayeeyo, ha fogaato ama ha dhowaato, ma bannaana. Wixii adiga kaa farcamay, inantaad dhashay, taadawowga kuseed, kaasusi ahayd, ma bannaana. Waxaan kaloo bannaanayn wixii aabbaha ama hooyada walaalla ah, habar yar iyo maxay iyo eeddo. Habar yar iyo eeddo waxaa kaloo la mid ah kuwa iyaga habar yar iyo eeddo ahina waa la xukun. Yacni awowgaa bay la walaaliyiin, awowgaa tala walaalkii aabbaha bay maxay u tahay, ayay eeddo u tahay. Carabtu waxay dhahdaan adigana eedday kuu tahay, inagu ayeyeenu dhahnaa, laakiin carabtu iyadana eeddun bay yaqaaneen. Marka fuqahadu markay camaadka ka warramayaan bay soo geliyaan. Marka aabbaha tala walaala, awowgaa tala walaala, awowgaaga kale tala walaala, kuwa aad ku taxantay oo dhan wixii walaalla ah haweeni waa kaa mamnuuc. Waa darajada koowaad uun iyagase. Darajada koowaad maxaan uga jeedaa? Tahay dhaleen mamnuuc kaamaha. Eeddadaa tahay dhashaa waa maxay? Waa inaabtii iyo kuwii Soomaalidu uguba jeclayd. Marka mamnuuc iyadu maaha, laakiin waa levelka koowaad. Aabaha gabadhii la walaala ma guursanaysid, awowgaatii la walaala, awowgaaga ka dambeeya kii la walaala, wixii asalkaagu uu ka yimi, wixii walaalla ahi ma guursanaysid. Hooyadaana xaggeeda u kaxeeyana waa la mid. Idan wixii khaal la yidhaahdo, habarya khaala iyo cammaad dhankaa doonto u tiriye, iyaguna mamnuucay ku jiraan. Waxaa mamnuuca ku jira wixii hablee kula walaala iyo waxay dhalaan. Inantaad abtiga u tahay, taad abtiga u tahay, tay sii dhashay, tay kale sii dhashay, kuwaasoo dhammi waa kaa mamnuuc. Waxaa kaloo la mid ah adeerka kuwaadu ahay, walaalka ama walaasha wixii ay dhaleen waa mamnuucay ku jiraan. Intaas nasab bay kaaga xaaraan yihiin. Ina musaahara guur bay xaaraan kaaga yihiin. Haweentaad guursato hooyadeed waa kaa mamnuuc. Haweentii aad qabtay hooyadeed waxay weliba mamnuuc ku tahay caqdi oo qudhay inaad gashay. Yacni caqdiga waxaan uga jeedaa xataa haddaanad u galmoonin, gabadh baad meherisay, waabaad iska furtay, hooyadeed ma meherin kartid mar dambe. Haddaad u galmoota iyo haddaanad u galmooninba waa isku mid. Mar haddaad gabadheed meherisay hooyadeed ma guursan kartid. Cagsiguse waa inaad u galmootay, islaam baad meherisay, haddaad u galmooto wixii ay dhashayna waa kaa mamnuuc. Haddaanad see u galmoonin oo aad furto, inanteeda markaa waad guursan kartaa. Marka cagsigu waa bannaan yahay, laakiin sida kale may bannaana. Waxaa kaloo kaa mamnuuca wixii aad dhashay, adiga kugu abtirsaday wixii ay guursadeen
inan ka hadlashay kaada wowga u tahay kaada wowga u siitay wixii adiga kaa farcamay wixii ay guursadeena dumar ahaa iyana waa kaa mamnuuc iyagu caqdigoo qulu mamnuuc kaagay mar hadduu meherba ku xidhay waa bes adiga waa kaa mamnuuc waxaa kaloo la mid ah kuwii ku dhalay wixii ay guursadeenna aabbaha awowga kuwaasi wixii dumar ay guursadeen intaasoo dumarina waxay mamnuuc ku noqdaan maxay sabab guur waa guur baa nasab ma wadaagtaan laakiin guur ayay mamnuuc kaaga noqdeen waxaa jira kuwo kale uu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam aradaaca taxrum maa taxrum alwalaada wa ummahaatukum allaati aradacnakum wa akhawaatukum min aradaaca qur-aanku uu tilmaamayo waa dhaqan aan soomaalidu lahayn inta badan laakiin ah wixii aan naas ku walaalowdeen iyana waa mamnuuc islaan ayaa ilmo yaroo aanay dhalin ayay jaqsiisay naaska waa imise goor markay jaqsiiso culimmada qaar waxay qabaan haddayba naaskaba ku duuda uu ka dhargo bes khalas waa ku filantay laakiin madhabka shaaficigu waxa weeyaan inuu jaqsiiso shan jeer shan goor inuu naaska intuu nuugay ka dhargay oo iska daayay isla markaana uu ku jiro maxay da-dii yarayd ee uu ku korayay caana cabkoo qudhow ahaa labadii sare hore uu ku jiro kaasi ilmaha islaantaasi naaska nuujisay wuxuu la mid yahay ilmo ay dhashay oo kale maadaama ilmo ay dhashay oo kale uu la mid yahay intii uu dhalinka wax allaaliya wixii mamnuuc kaga ahaan lahay oo dhan baa kaga ah isagana halka kan oo waa maxay walaaladii islaantani wixii kale ay dhashay ama odaygan islaantan caaneeya caanaha ka keenay wixii uu dhalay waxaasoo dhan walaal baa loo xisaabinayaa wixii habar yaru ahaa wixii eedawa yacnii sidii ilmo ay dhashay un wixii ku xeeraa ee mamnuuc ka ahaay oo dhan reerkaa waad ku biirtay un walaalaad ka tirsantay islaantaa naaska ka nuugtay reerkeeda waxaad la mid tuun ilmo ay dhaleen oo kale oo sidii ilmaha ay dhalaan wixii mamnuuc ka ahaan lahaay oo dhan ayaa kaa mamnuuca idan saddexdaa shayba waa taxriim mu-abad ma guursan kartid ilaa axkaam guur baynu ka warramaynaa dumarkaa nasabku keenay aan ka warannay kuwaa guurku keenay aan ka warannay kuwaa naasku keenay aan ka warannay intaasi ma guursan kartid qaybna waa muxaramaad laakiin waa waqti mar bay mamnuuc tahay laakiin xaaladda haddaad ka baxdo way bannaanaan kartaa maxaa ka mid ah wa an tajmucuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf laba hablood oo walaalaa mar ma wada guursan kartid socinkaa maaha adoo gabadh qaba walaasheedna ma guursan kartid haddaad se iyada furto maxaa dhici kara walaasheed waad guursan kartaa markaa waxa mamnuuca un intaad tan qabto inaanad maxay tan kale guursan karin laakiin haddaad tan ama aada furtid ama ay kaa dhimato soomaalidu dhimashada u yaqaan xigsiin baa lay siiyey bay odhan jireen tu yaroo dambu guursan jiray isla walaasheeda marka waanad kulmin karin laakiin midba gaarkeeda waad u guursan kartaa marka waa muxarama muaqat ah waqti leh waxaa la mid ah inanta aad guursatay habaryarteed iyo eedadeedna lama guursan kartid inan iyo eedadeed mar ma wada qabi kartid inan iyo habaryarteedna mar ma wada qabi kartid oo nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xadiid ku tilmaamaya laa yujmac bayna almara wa camatiha walaa bayna almar'ati wa khaalatiha gabadh iyo eedadeed lama kulmin karo ama gabadh iyo habaryarteed lama kulmin karo yaan kale la guursan karin labaynu sheegnay soo maaha labadii walaalaa inaan la kulmin karin labadii habaryar ama eedda isu ahaana inaan la kulmin karin waxaan kaloo la guursan karin oo iyadu waqti mamnuuca dee gabadh mahernin ugu xidhana miyaa la guursan karaa maya iyana lama guursan karo ka waran hadduu furo ay ciddadii ku jirto iyana lama guursan karo marka waxaan la guursan karin iyadana gabadh ama la qabo ama ciddo ku jirta iyana lama guursado intaasi waa mutallaqaadkii
ويعني وكوي وقتها حارانتها وحينا اللمده قبلها تصدح فرتي كور وديا صدح طلاقات لما يسي يا أكلة تكتين يانا وقتي ممنوع كاتي سوماها ووقتي ايه انت انا يقول دم بس امرين قورك سومالي دو يشكتين محلل كلا ريسي وحبك ما جيران حبك ما جيران وقبلها سي inay sideeda u guursato ay dabeetana sideeda ninka u kala tagaan oo iyadoo magaaladeeda joogto madax bannaan ay heshaan marka aad guursan kartaa laakiin kan ah in waan u yara guursanayaa iyo dabeetana waa hadana u yara furaya in isagu ma jiro looma guursanayo waayo waxaanu tilmaami doonaa xagga dambe kaga warrami doonaa guurar aan bannaanaynba ayaynu ka warrami doonaa waxa kaloo isna bannaanayn bay culammadu yidhaahdaan zaniyadana lama guursado ama zaniga fiirso ninka suuqa iskaga jira waxba ha u guurinin inanta suuqa ku jirtana lama guursado laakiin hadday toobad keenaan haa marka hadday toobad keenaan oo inankuna xumaha iska daayo ama inanta ay xumaha iska dayso oo ay dad wanaagsan noqdaan toobaddu dee dembiga hore ilaahay uu ku dhaafaa gaalnimadii ka weynayd baa dee laga toobad keenaa soxanka maa mar haddii gaalnimo intaad ka soo baxdo ilaahay toobadaada aqbalayo xumo kale inaad ka soo baxdo ilaahay subxaanahu watacaala toobadaada u aqbali doonaa laakiin inta ay ku jiraan gabadh baytu dacaara suuqa xun ku jirtaan kaalay wadaada wii guuritan baan guursanayaa ma banaana lagu guurin maayo intaasi waa intii waqtiga mamnuuc ahaa iyo intii abid mamnuuc ahayd baynu soo marnay waxaa jira nikaaxyo culammadu yidhahdaan waa faasid iyaguma bannaana nikaax waa nikaaxu shigaar bay yidhahdaan oo innaga kan dhaqankeenna inta badan kuma jiro waa laba gabdhoodoo laysweydaarsado aan meher layska siinin ama xoola layska ana inantaadaysi anatayda ku siinaya isu dhaafsanno dhaqa soomaaliga kuma jiro ama walaashay baan ku siinaya walaasha aysi kuma jiro dhaqa soomaaliga nikaaxu lmuxallil waa kii aynu soo sheegnay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ilaahay lacnadiisu naxariista alle ha ka fogaado qofka wax xalaalaynaya ka loo xalaalaynaya walidaalika culammadu waxay dhaahdaan ma bannaana in gabadh inta saddex lagu furo la kala tegey inuu nin yidhaahdo waan guursanayaa una waxaan u guursanayaa inuu maxay ninkii kale aan u furo waayo waxaanad ku guursanaysaa waa maxay waa biniyati maxay inaad furi doonto ma bannaan yahay azwaaj biniyati talaaq aslan inaad guursato inaad furi doonto culamo badani waxay qabaan inaanu bannaanayn waxaa kaloo mamnuuca nikaaxu lmutca gabadha muddaan qabayaa deetana waa iska furaya shiicadaa isticmaasha islaamka bilowgiisii horuu bannaanaa kadibna waa la mamnuucay waa gabadh inaad guursato oo marka horeba guurkiinu ku ahaado nasanad baynu isqabaynaa dabeetana caqdiga waxaa laydinkugu meherinayaa gabadha inaad sanad isqabaysaan sanad kadib waa furantay waa kala tegaysaan haddaad doontana dee sooba yareeyana laba saacadood baynu isqabaynaa soo maaha maxay kaga gedisnaanaysaa markaa tan suuqa laga kiraysto haddaad tiraahdo wadaad gabadhanii guuri laba saacadood ayaanu isqabaynaa laba saacadood meheraa ku dhagsi shiicadaa ku dhagsiisa dad badan oo afrikaan oo la shiiceeyey dumarka cadcad baa lagu shiiceeya labalabada saacadood loo meheriyey asliyan nikaax lmutca ma bannaana intaa kadib intaasi waa nikaaxyada aan bannaanayn iyo nikaaxii bannaanaa iyo nikaaxa bannaanay wixii uu ku bannaanaa baynu soo tilmaamnay waxaynoo hadhay inaynu sheegnay marka waxa weeyaan xuquuqda laysku leeyahay labadan qof ee isguursaday labadan qof ee isguursaday waa guri cusub iyo laba qof oo isku cusub qofku markuu gurigooda joogo gurigooda qaab baa looga dhaqmaa waxbaa laga cunaa qaab baa wax loo cunaa qaab baa wax loo karsadaa reerku qaab buu isugu xidhan yahay environment bii-ad baad ku soo kortay inanta tanina
bii'attaada ka gadisan bay ku soo kortay. Marka la isu yimaado waxay isu yimaadaa laba qof oo laba guro kala nooca ka kala yimi, laba dhaqan kala wata, hadday doonaan laba fikradood kala wata. Waxay idhaahdaan inta badan qoladan ixsaayaadku guurarka dumaa inta ugu badan le lixda bilooda horey dumaan bay idhaahdaan. Lixdaa bilooda hore sababtay u dumaanna waxa weeyaan bay yidhiin waa cultural coalition ka dhacaya, waa dhaqamada iskhilaaf badan. Shahrulcasal kun baa madaxooda ku jira, iyo baahiyihii ay qabeen siday u gudan lahaayeen ayaa madaxooda ka guuxaysa. Markii la wada hadlaya laysu sheekaynayana qof waliba labeentuu sheegay socaynka maaha. Ninnaa inanta markaad la hadlaysa maa tiraa anaa nin yaro gacan adag baan anigu ahay, ama markay isguursataan unbay ogaanaysaa in gacantu go-ay ay tahay, laakiin sheegi maysid marka hore. Idan nin waliba markuu guursanayo Soomaalidu maxay idhaahdaan, beenna waa lagu xerageeyaa, runa waa lagu dhaqaabay odhan jiray odayga Soomaali. Cala kulli xaal, qof waliba in qurux badan buu iska sheegay markii uu amaha saawayay ama reerka wax weydiisanayay, inantana inteedu quruxda badnayd baa la sheegay. Laakiin ficlan markay isu timaadaan maxaa dhacaya? Run baa la tegayaa, intaadii fiicnaydna way muuqan, intaadii qalloocnaydna way muuqan, inantana waa kadalik, intaadii fiicnaydna way muuqan, intaadii qalloocnaydna way muuqan. Idan waxaa loo baahan yahay guriga see loo idaareeya ama loo fahma. Ugu horrayn, ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa xuquuqdaasi zawjiga laysku leeyahay inay wax badan tahay. Kow, marka hore ilaahay wuxuu yidhi dhexdiinna waxaa la dhigay maxay? Mawadda wa raxma, kalgacal iyo naxariis. Xuquuqdana waxaa la yidhi ninku, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum cala bacd wa bima anfaquu. Raggu qiwaamatu lbeyt, guriga maamulkiisa isagaa loo dhiibay. Waa masalo si fudud in loo fahmo u baahan. Bini aadam meel isugu yimaada oo aan kala sarrayn hadday dhacdo noloshaasi ma suurta gasho. Bini aadam hadduu meel isugu yimaado waa inuu madaxa majo yeeshaa, wayn kala sarrayni jirtaa. Xataa dad hadduu wax isku darsado oo shirka samaynaysaan, shirkadda waa in cidi madax ka tahay. Westernka idaaraadkooda waxaa ka qaldan waxaa ka mid ah idaare kasta oo la sameeyo Western ku taalla cid baa madax looga dhigaa guriga mooyaane. Socanka maaha, guriga waxaa la yidhi labadiinuba waa simantiin oo yaa maamula meesha, laba maamula wada jooga. Ma macquul laba maamula inay meesha wada joogaan, maadaama nolosha kaloo dhan ba aanay suurtagal ahayn in hay-adi ay dhisnataan madax lahayni. Hay-ad aan madax lahayni ma jirto. ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahay jinsiga ragga la yidhaahda maamulka la siiyey guriga marka la isugu yimaado, waayo labadan qof midba ilaahay shaqo ugu talagalay. Maamulka guriga waxaa la yidhi ninka ayaa gacanta ku haynaya. Qiwaamadu markaa waa maamulka iyo gacanta lagu geliyey. Maamulka gacanta lagu geliyey si xunna qofku wuu adeegsan karaa, si fiicanna wuu adeegsan karaa. Socanka maaha, islaamku kuma odhan maamulka gacanta lagu geliyey dictatorship noqo, madax adko oo wax walba, taasi ma jirto. Maamulka gacanta lagu geliyey laakiin waxaa lagu faray inaad u dhaqanto sida shareecadu ku fartay. Sideedaba cid waxa maamulo looga dhigaa cidda uu maamulayo inuu shaqadana si fiican ay u qaybsadaan, shirkadaasi markaas inay la koriyo ay kobu kacdo. Maamuluhu hadduu la loolamo ciddu maamulaya ka war iska celi. Hadduu isidhaahdo dad shirkad manajarku inuu isidhaahdo shaqaalaha iska celi yay kusoo gaadhayni, shirkad soconaysa noqon mayso. Shaqaalahaga waad horumarinaysaa, waad tatwiirinaysaa si shirkaddu ay u xoogaysato, ay u socoto. Waxay ahayd ninku maamulo waxaa looga dhigay inuu qiwaama yeesho, hogaamin waa leadership, inuu leadershipnimo yeesho, maaha inuu dictatorshipo yeesho. Sidaa daraaddeed baa ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya walahunna mithlu alladii calayhinna walirijaali calayhinna daraja. Walahunna mithlu alladii calayhinna, haweenku waxay leeyihiin baa la yidhi waxa lagu leeyo kale. Xuquuqda ay adigu sugaysid xaq la midaba iyaduna leeday baa ayuu ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Laakiin walirijaali calayhinna daraja, waa darajat alqiwaama, ragga se waxaa la siiyey
درجة ديرا دو أهمحي تقوام دا تمامولك إلهي القرآن كو حكت المامية وعشرهن بالمعروف سماين لغو وضع دقمو قريها يوروب عبتو قوين هايستاو حكم داين مراكو باتاي فريتان كورا ترباتاي هدو ديسين يهين حق حقت كيسو ترباتاي لكن وحن سلي ومس مانجمنت انفايرمنت عصبنا والله سوق علي ما ملكينا ولا قرن واي كو رجا الهي وحو فري سبحانه وتعالى وعاشروهن بالمعروف سما كل نقم بلدي بالمعروف بلت المام معروف هو شيء مطلق وكو سابسيسن عرفيغا عرفيغا ضدك شريعه بلشادا دقنك عرفي كو ودا بلدي عرفك وحو بهاي مركز نبو عليه الصلاة والسلام وحت المامي أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وخياركم خياركم لنسائهم نبو عليه الصلاة والسلام مؤمنين تا وحاو إيمان كيسو وغدا ما يستيرين يهي كو لغن كفي عن إسلام نمدي عقيدة دوين لغن سو بدلان سيدا أوغيت قفك مؤمن كا إيمان كا قلبك يسكوش روحة كمرخاتك قابك ورنغ ميه تبتنى النبي صلى الله عليه وسلم وخياركم خياركم للنسائهم رجنا خيارته وغفي عننا رج وحا وغفي عن كوى الدمر كوفي عن بالنبي صلى الله عليه وسلم رج وحا وغفي عن كوى محي دمر كوفي عن ولذلك من النبي عليه الصلاة والسلام حديث بدن وحكوت المام يا قابك الله نغمه نبو عليه الصلاة والسلام قرقيسة مركو سوقل عضي بكو بلابي شري وفرح سنان شري مركو قرقة شوغو إلا حدا عائشة ترادا إله رسول كيسيو مركا دي عري سنتي مركا لوان كلا قرطا نبي قال عليه الصلاة والسلام عائشة مركا فرح سنتا هي مركا دي عري سنتي وان كلا قرطا حاتكو قرطا بيتري نبي قولي مركا فرح سنتا هينا أطرالي قطا هينا واحد ترادا ورب محمد marka daaranayso nabi maxamed rabbigii baan ku dhaartay haddii uu xogaa dareen santeena waxa tiraahda nabi ibraahim rabbigii baan ku dhaartay magacaygu madka hi jirtaa nabi guur yani labada qof marka inay is fahmaan baa fiican nabi guur ilaa xad buu dareemi karayay marka ay wax ka sii yihiin iyo marka ay caadiga ka tahay waxa dhaqanku ina baray nabi guur alayhi salaatu wasalaam haweenka sida loola dhaqmayo haddii tahay isku dhawaanshiyo nolosha wadaageeda weelka wax ku cabayo halkuu ka cabaabo u dhiibi jiray yana halkuu ka kabadaabay ka kaban jiray ama halka iyadu ka kabatay ayuu koobka u dhiibaa halka ay afka ka saarto isna afka saari jiray waxa sunnada nabi ku soo aroortay xataa inay weel qudha ku wada meydhan jireen biyo qudha intay dhexdooda dhigaan inay meydhanayeen oo ay leedahay markuu nabigu iga dhamaystay baa dhahay intay iga tag biyaha iga dhamayni waxaa dhaqanka nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnada ku soo aroortay ka mid ah inay wada baratameen isaga iyo dumarkiisa haweenkiisa caaishu la baratamay markaasay ka dheeraysay iyadoo ina yara beri dambe oo ay cuslaatay ayuu yidhi waynu baratamaynaa markaasay tiri mee baratami maayo mee waa baratamaynaa buu nabigu yidhi cabaar markay diiday markii dambe waa aqbashay wuu la baratamay markaasuu ka dheereeyey dabeetana wuxuu yidhi tilka bitilka taatii u tuurbu ku yidhi berigaadi yareed waadii mariga dheereeyay ana maantaan ka dheereeyay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam yani waxay tilmaamaysaa labadan qof xidhiirka ka dhexeeyay nooca uu eka ilaa xad ay iska baratami karaan oo orod lagu baratami karo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina leeyahay laa yafraku mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha akhra war qof mu'mini gabadh mu'minada uma cadhooda buu nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ma noco waayo haddaad wax ku nacdo wax kaloaad ku faraxdaad arkaysaa buu nabigu leyay calayhi salaatu wasalaam tan macnaheedu waa maxay qof 100% perfect ahay ma jiro miyuu jiraa qof bini aadam oo ceeb ka saliini maya qof waliba ceeb buu leeyay qof waliba iin buu leeyay qof waliba meeluu ku liitaa jira wuxuu ku liitaa jira see la yeelaya marka haddii gabadhiina waxay ku liidataa jirto ninkiina wuxuu ku liitaa jiro see la yeelaya wayn la manage garayn karaa wayn la maamuli karaa in la wada noolaan karo iyadoo ducfigaada lays og yahay iyadoo layskabayo markaasi
taa macnaheed waxa weeye nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, qof muumini gabadh muuminada ma noco, waayo buu nebigu leeyay hadduu wax ay samaynayso wax necbaysto wax kaloo ay ku fiicantay baa jiroo lagu raaco lagu wato. Idan qofka bini aadamka positifkiisa iyo negatifkiisa markaad sugayso, hadduu 60% 70% noqdo, waa qof la wadi karayo. Maaha inaad tidhaahdo this and this 20% xun buu leeyay oo ceeb masaa'il caynkaasi uu leeyay. Masaa'il la wadi kara hadday tahay waa in la wado. Walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay istawsuu binisaa'i khayra, war haweenka khayr u dardaarma buu nebigu yidhi. War feer qalloocdaa laga abuuray, feer qalloocdaa haddaas tidhaahda toosina way jabaysaa buu nebigu leeyay. Yacni nebigu wuxuu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qaab loo wada dhaqmi karaa mar kasta inuu jiro. Siibana ninka inay mas-uuliyaddu saarantahay. Warajul raac kullukum mas-uul wakullukum mas-uulun can raciyatii buu nebigu yidhi. Qof waliba waa mas-uul, qof walbana aakhira waxaa la weydiinaya raciyadiisii, waxaa lagu weydiinaya waxaa ka mid ah reerkii sidaad u maamushay. Ya ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Maamulka reerku wuxuu u baahan yahay kow, wixii naar lagu galaya inaad ka ilaaliso. Wacdidid, ilaahay baridid, waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha baa nebi maxamed baa ilaahay ku leeyay. Reerka far salaada. Idan reerka kow inaad khayr oo dhan ugu yeedhid. Waxa kale gurigaasi looga baahan yahay waxa weeyaan guriga dhexdiisa luqada lagaga wada hadlo dabadda inay u baxda waa mamnuuc. Yacni waxaa jira war ninka iyo gabadhu inay ku wada hadlaan ay bannaan tahay oo xalaal u ah, laakiin inay labadooda dhaafta ay xaaraan tahay oo meel kale inuu baxaa waa xaaraan. Warka odaga iyo islaanta u dhexeeya gaarka ahi shareecadu waxay tidhi inaan meel kale lagaga waramin ama meel kale aan u bixin weeyaan. Waxaan leenahay gabadha muslimadda wuxuu nebigu tilmaamayaa hadday shanteeda salaadood tukato, bisheeda ramadaan soonto, oo farjigeeda ilaashato, ninkeeda ateecdo, waxaa la yidhahdaa jannada albaabkaa doonta ka gal. Yacni imaara biduuni taaca wax socda maaha, madax baa tahay laguna aqbali maayo haddii la weydhaa ka war, wax jira maaha. Waa mashkilad ku badan soomaalida dhaqankeeda, guriga qura maaha. Soomaalida dhaqankeeda waxaad moodaa masaajidkan haddii la yidhaahdo afar Soomaaliya loo dhibo madax baa tahay, looma ogola inuu maamulo, haddana dadku ma odhanaya ma waxaan sidan la yidhaaha macinka lama aqbalayo. Asalku waxa weeyaan haddii madax la sameeyo dee madaxda waa in la aqbalaa. Gurigu madax buu leeyahay, madaxdiisa haddaan la aqbalaynin dee waxba socon maayaan. Dumarku masalada waa inay fahmaan. Gurigu madax buu leeyahay, yes, madaxda waa lala talinayaa, madaxda waxbaa loo sheegayaa, madaxda waa waxa fiican baa la tusayaa, laakiin akhiiran warku wuxuu noqdo haddaanay macsi ahayn waa in la aqbalaa. Haweentu gurigooda markay joogtay labadeeda waalid baa ugu mudan cid ay ateecdo. Labada waalid iyaga xorriyadooda ka tanaasulay taacadoodii oo ninkugu daray. Markaad nin yeelato waxaa warkiisa la hor aqbalayaa ninka ka horreeya labadaada waalid. Wafka dumarka ah ninka qaba ayaa ka horreeya maxay? Waalidka. Haddii warku noqonaya inay iskhilaafaan, walidaalik taacadeedii waxay taagantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Baa saxaabi baa Shaam iyo meelahan bay yimaadeen, Mucaad ibnu Jabal iyo Shaam bay waxay arkeen wadaadada kiniisadda oo loo sujuudayo. Dabeetana markii uu soo noqday ayuu yidhi war nebiga mudan in iyaba wadaadkoodii u sujuuday ma nebi maxamed, nebiga wayno sujuud baabu iskala dhaca. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam war waxaanad wadaa waa maxay? Suu ilaahi rasuulkiisa oo Shaam baan ka imiyo waxaan arkay iyadoo kiniisadii iyo kuwii loo sujuudayo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sujuuda ilaahay mooyaane cid kale in loo sujuuda ma banaan. Qof kale loomana foorarsado, lowyadana dhulka looma dhigo, laysumana gaabiyo, loomana sujuudo. Sharcigu wuxuu baneeyo ixtiraamku ku jira inaad salaamu calaykum tidhaahdo, taasaa ah ixtiraam kama dambaystaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam saxaabadu salaamu calaykum bay odhan jireen, isagoo ilaahay rasuulkiisiiya dadna u fadli badan, isagoo dad u fadli badan. Wixii lagu karaamayn jiray waa inaad adna ku karaamaysaa dadkaad karaamaynayso, laakiin hadday sujuud iyo rukuuc noqoto ilaahay unbaa iskale subxaana wa tacaala, rabbunbaa loo rukuuca loo sujuuda.
dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, haddiiba aan cid uun fari lahayn ay cidicidu sujuuddo, gabadhaan odhan lahaa buu ninkaaga u sujuuddo. Sujuuddu soo maha daacada halkii ugu dambeysay. Haddiiba uun laba qof la odhan lahaa ha laysu sujuuddo, gabadhaan ku odhan lahaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkaaga u sujuud. Taa macnaheedu waxa weeyaan gabadhu daaca mutlaqa inay la timaado. Waxaa jirta gabadh Maraykana, waa tan la yidhi dunidu waa simaanta rag iyo dumarku waa simayn, muddaa laga shaqeeyay feminist groupkan iyo warkakan uu tiro batay, guryihii baa dhismi waayey. Gabadh Maraykana waxay tijaabisay ninkeediiyo wixiiba isdileen, way ka tagtay, dabeetana baxday samaysay research, waxay raadcaysay guryuhu maxay u dumaan. Baxtigeedii way waday, naag kastoo aan gurigeedu dumin bay soo wareysatay, naa maxaad samaysaa? Waxay soo ogaatay guryaha aan duminina yihiin guryaha la kala dambeeyo. Ninkii iyo gabadhu guryaha kala dambeeyaan inay tahay. Dabeetana buug bay qortay la yidhaahdo, markaynu tarjunno, istaslimi lizawjik buug la yidhaaho, naa ninkaaga isu dhiib buug la yidhaahday qortay. Buugga yacni waxaad dareemaysaa fikradda tan sida baahida loo qabay. Tabcadii si koowaad 100,000 oo nusqo ayaa maratay. Fi awali tabca gabadhii taajirad baabay ku noqotay buug yaraa, waxay noqotay dadka marmuuq ee wax la weydiiyo. Dabeetana waxaa bilaabmay olola dambe oo dumar wadaan oo la leeyahay libaaxa haddaad isu dhiibta bay yidhaahdeen, afkiisa waxa ku jiraad kala bixi kartaa. Yacni waxay tilmaamayaan ninka hadduu noqdo aan isdiladana, dee gabadhu ninka xoog badan mayso. Haddii laakiin ay tahayna ismaqallo, waxa jeebkiisa ku jira way qaadan kartaa iyo isagaba. Idan waxa muhiimkii wuxuu yahay haweenta xaqa ugu weynee lagu leeyahay koowaad waa maxay? Waa xaqu taaca, inay aqbasho ninka kan inay u hoggaansanato maadaama iyadu dooratoo guursatay, gurigiisana inay u ilaaliso. Waxaan ku soo koobaynaa marka xuquuq badan baa la isku leeyahay oo xaqii nafaqada ah, dhaqaalihiya ninkaa lagu leeyahay inuu dhaqaalaa bixiyo, gabadha in la dhaqaaleeyo, carruurteeda in la dhaqaaleeyo, waxay u baahan yihiin in la siiyo, dhammaantood ninkaa lagu leeyahay. Markaynu soo duudubno waxaynu leenahay waa xuquuq tiro badan oo kutubta ay qorto, laakiin haddii shareecadu siday sheegayso lagu dhaqmo, guryuhu way dhisnaanayaan. Masalada aan ku khatimayo dariskeennan maanta wuxuu yahay mashkilaadka gurigu waa bashar isu yimi, soo maaha? Bashar isu yimi oo aan wax isku qabanayna ma jiraan. Bashar isu yimi oo aan wax isku qaban ama muran dhex marini ma jiro. Xataa Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo muran ka dhacay, oo intay haweenkii wax sii dheeraahdeen uu nebigu gurigaba ka baxay meel dabada iska tegay, oo saxaabadii yaabtay oo la war kutirikutaani soo baxay nebigiiba dumarkii furay oo mushkiladii tiro badatay. Oo waxaan uga jeedanaa mashkiladii way dhacdaa, laakiin inta badan bini aadamku waxa uu ku kala gedisanya waxa weeyaan sidee loo xallilaa mashkiladda, how to solve the problem. Saad mashkiladda u xallilaysaa, siiba guryahan dabadda yimi iyo reerahan dabadda jooga, waayeelkii hore waa laga soo fogaaday, markay waddanka la joogay waxa laga yaabaa gabadha qaraabadeed baa joogay, eedooyinkeed, habaryareheed, aabbaheed, awowyadeed, tolkeed, ninka sidoo kale, labadooda ka guracan, cid la hadashaa la helayay, cid qabataa la helayay, xataa wuxuu ka xishoonayay wuu ceeboobayay, oo de reerka dhexdiisiiyo wixii marka laydhaaho warkan jaxjaxoorka ee gabadhan sida u gelaya laydhaaho wuxuu ka xishoonayay wax badan oo culturally qofka ku xeeran baa jiray, oo inuu toosnaado iyo gabadhuba inay toosnaato keensanayay. Laakiin markii dabadda loo soo baxay, kow culturekaasoo dhammi wuu lumay, cidiba kuguma xeerree, keligaa baad joogtaa. Beriskana mid waliba gaarkiisa uu helaya, gabadhuna beriskeeda gaar bay u heli kartaa, ninkuna beriskiisa gaar buu heli karaa. Dabeetana waxay noqotay ay mashkila yar oo dhacda inay noqoto maryaha inoo kala gurun, waxba kale awalba isugu keen jiray, shandadaada qaado. Ay mashkila yar oo dhacda inay noqoto uun in reerku maryaha kala socdo oo u kala tago.
waxaa lumay markaa qiimihii gurigu lahaa iyo reerka iyo caruurta iyo ubadka iyo mustaqbalka ayaan qiimo la siinin. Waxaa qiimo la siiyey laba kelmadood oo laysku qabtay, laba weedhood ama wax yaroo laysku qabto oo muran ka taagan yahay ayaa wixii wanaag ahaaye kaloo dhan ee la samaynayey lagu ilaabay. Haboon inuu muranku yeesho xad iyo qaab khilaafka loo daweeyo, haddiiba uu guriga ka yimaado inuu yeesho qaab khilaafka loo daweeyo. Marka waxaan ku soo koobayaa un haddii khilaafkaasi usluubkiisa la raaco waa wax fudud oo daweysmi kara, haddaanse la raacin waa burburka guryaha ee tirada badan le meesha uu ka yimaado. Maanta halkaasaan ku joojinaya, wallahu aclam.